قروي توله حسب قعد وركص وبحى وحلاقو شجعي إن حبنا مدي حلك لقى قاضي حقي كحجين كحسب قاسي حتى أنا كم إذا قلها وكرد عسبة سمال لان حل بان ناصر قضح كاس وقل كوري ما أنت حسب قا كل مية يجرب كتر سن حسب قعد سلقة تاني النقطة مرشحة قدام كحجين كلا بعد قلها وكلا ذا حل بان ناصر قضح أيه جرب كي جفديا حل بان حسب قعد كتر سنيد وحكوا يدي إن الخيانة قصمي wuxuu kala u sheegay in xilki xubnaha ka qaaday sida darta ee luqbaana runtii xisbiga ugu cid aan waxan qabaa ee January 4teedii ba hoggaanka xisbiga lagu doortay shirweynaha ugu dambeeyay ee xisbigu yeeshaba 2012kii oo ka qabsantay Hargeysa hoggaanka waagaas aniga Faisal baa kii joognay ee rag ilaahay oo naxariis lagu dugxiinkoodu gariyooday xisbiga lagu doortay rag kaloo markaa lagu doortayna dee xisbiga siyaasada siyaabo kale ay runtii dee ay ugu tageen marka waxa uu arkaa luqmaan arintan arrin sharci darra shuruuc buu xisbigu leeyahay dalkuna shuruuc buu leeyahay haddii aan dee maalin walba aan sharciyada la dhowrina dafowda wax walba noqonayaan ana waxa uu arkaa arrin sharci darra xisbigana shuruun baa laga qaadi karaa xilka golo dhexe iyo gudufnana igama qaadi karto waa soo akhri kartaa xeerka xisbiga xeerka dalka ay u yaalana xeer fodhina waa soo akhri kartaa marka aan waxnu arkaa uu dee reaction ka dhashay muxuu ahaay xafladda maanta halkaan ku qabanay reaction ka dhashay baan u arkaa waxaan u arkaa arrin xaq inaan u leenahay dee siyaasiga xilimaanadu deena masiirkooda weedeen sir xisbiga inaad faafisay maxaa ka difaacaysaa sirta xisbiga leeyahay faafaha sheegan maxaa ka mid ahaa aanu sir xisbiga Soomaan bandhigin halkan waxaan soo bandhigay halka aan aragtida siyaasiga yaan ka qabash hoggaankii dii hoggaamin lahaa golaha wakiilada ayma halan ku soo bandhigin oo aanu halka aan han ka lahaa laakiin sir dee meesha taaliba runtii dee ma jirin wax xisbiyad u kala qorsoonay ma jirin waxaan filayaa uu hal diidan geed ay ku xuqoto ma weydo waa xaq baan u leeyahay xisbigana cidiga taabaneed ma jirto waqtigoo dhan ma geliyay waxaan filayaa uu dee inay talada mool isku noqon doonaa daanawna kale oo ka tashan doonaa shir gudoonka marka naga dhamaato waxaan filayaa insha Allah inay iska dhamaan doonto Faisal Cali Waraabe muddo dheer ayaad garabkiisa ahayd waa maxay sulugeed soo dhex galay labadiin runtii ana waxaan u arkaa Faisal been maaha waqti badan baan soo garbiis ku duuray kamid ahaa hawsha xisbigana cid iga furudubneed ii damee jirin waqti badan baan soo ayaan soo wada marnay waayo badan soo wada marnay insha Allah isaga laftigiisa dawaas arki doonaayo meel uu kala tagi maayo aan u cunfi colaado ma hayo iyo xumaantoona arrin xisbi gudihiisa imika iskuma hayne hoggaankii de golaha hoggaamin lahaanba meesha taalla waxaana qabaa ragga imika Faisal u soo sharaxay Cumar iyo ninka la yidhaahdo Cali Xamudba labaduba inaanu ka xaq mudanahay oo uga xoogaysanahay uga daacsanahay uga tacbadana xisbiga cid walba ogtay bulshada reer Soomaaliyana ogtahay marka Faisal laftigiisu waxaan filayaa dawaas ku noqon doonaa waa ka warsan doonaa haddii insha Allah marka tanaga dhamaataan isfahan baan ku yeeli doonaa laakiin aanu wax maana hadda halkan ka sheegi karaa ma jirto xildhibaan Nasir qodax ugu dambeyntii wad maasan tahay MMTV inuu ku mahad celinaya arrinta shir gudoonka golaha wakiilada ee xisbiga kulmiye dhankiisa isbahaysiga la sameeyay ayaa ay ku fadhida sida ay u eegtay sida aad u sheegtay mudane haddii muddo dheer xisbiga tacab ka soo galay haddii gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo muddo dheer siyaasadda kugu soo dhisay oo halkan maanta soo gaadhay kusoo gaadhsiiyey chance-na kuu siiyey inaad xisbigiisa xildhibaan weyn kaga sharaxdo hadduu kuu garan waayey inuu kaa dhigo dadka hoggaanka u xulayo maxaad adigu uga soo horjeesatay miyaad macalinkaaga siyaasadda ku daba fashay heshiis baan u dhexeeyey qoraal ah oo rasmi ah oo ah inuu igu dhiso gudoomiye kuxeen koobaad xisbiga oo seexan oo shaambadeysan hankaaga gudoomiye kuxeen koobaad marka maxaa saqeeriyey hadda hanka gudoomiye kuxeenki koobaad kii labaad baddaan hadda isfahan siyaasan ku gaarnay duruf siyaasu ma keentay durufta aniga Facebook ay saamax weyday ima halkana keentay marka waxaan u arkaa de Faisal an intaas jeeban u hiili waxaan ki fiilay maanta in isuna ii hiili mar baan kaliya ku soo haray hal doorka xisbiga in laga dhaqaaqay xisbiga iyo Faisal ba tacabkan geliyey iyo san u garab taagnaa waxaan filay cid garab taagna ma jirto isan u dhisiyey isan ugu hagalbacay ee daacnimada ahayd tanna haddii isaga la noqon weyday de anuna insha Allah kii cad goosan maayo waanu ka tashan doonaa.